بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كسر دوادا عشر كي صدن إيا شناد برنامج كي قور كا إيا أحكان تيسا أما قوش قويس كا فرحد قويس كا ليبان تا قويس كا إن شاء الله تعالى عشر كاني حقوق دا سوجين كاكو صاب سنة أيان سيوة دينا قارهان حق زوجة دولايد هان كجرني وحان عشر كان ناكو باللابد دونا سؤالات دوره عشر كهورا دامات كيسان عنكو شاقني سؤاشا كوباد وحوايا نينك هدي وحاس كيسا مركو لام معاملون ايوه اوود دي سقالمادو اي يراتوه اما ماركتاي اي بيهي سوسود داك داقيان دينتا اسلام تمحايكا لادا هاي daawo ma qaada karta qaada kara oo awood ku darta ama maaragtay u celisa biyo yani degdegtan ka ilaalisa ilaaha wax ilaaliya yani isdaawey kara naam wa isdaawey kara ahadiis ay leeyeen culimadu waa ka qaada laga qaadanayaana waa soo arortay hadiis waxa jira nabi uu leeyahay alayhi salaatu wa salaam ninku hadii uu haaskiisa u tagayo aan يعني يوسن كدك دجن مركو أسوي شهودي يسجد تحديث كاس الرواية إن كلام بدن بدلاً وقصوا عروري إن كسق قيد ضعيف يهين مرك لكن وإسكاشنا يان هدنا ماشان ومل أو فضائل الأعمال يا أحكام ما هن لليها يعني وحاس حارنا يوحاس واجبة لكن سيدا في عن وحوي نك حاس كيس مرك الله كل ما يو إنه يوسن كدك دجن وهدي أسوي شهودي يسجد وإنه سجى إلا أيدنا أي جدته حديث كاس وحي إليهن علمات وحلقة قادنا ياه ننكو هدي بيه سو أي سو دك دقيان إن أي مهم تهي إنو إسداوهيه وقا تداوه بيه سدب دقيسه سيدو كلا وحا كلا كتب تفقهي إليهن وكهد ليان وحا حديث تاسي حديث تلميت كاللقة قادنا ياه إن أوقفكي داوهين هدي او هلايو ان ديب غارسينين دقاتيرتو اي عدين انا واح ديب غارسينين قفكاسي انو قادة كراسي او او حوغيستو غالمادي او او حوغيستو مارك داوة داسي وا يعني داو اس داوين كا عادقا ها او نيات في عالا سعطو عرور انو لها هلا مارك تاي انو دور سادو اساق او قاس دايا انو اس داوهيو واح ديب ماله وابا سنة ايليهين مارك النظام كادي لراعو او نالتا شادو قف يقانة ee aan dib ka soo gaareen maanta waxa weeyo hadba qof aad daawo iska sheegaya gaar ahaan daawooyinka dhirta ee aan inta la isticmaalay xadidnayn waxa dhici karta qofkii dibka weyn inuu ka soo gaaro su'aasha ku xigta waxa weeye imisa gabadhu hadii ninkeedii uu ka maqan yahay ay samri karta oo u dulqaada karta yacni xagga gogosha laga hadlaya misalan inta aan ka jawaabin ka hor kutubta waxa ku qoran in ay sunnah tahay oo ay fiican tahay ninka haaskiisa afartii habeenba mar inuu san moogan inta uu joogo afartii habeenba mar inuu san moogan gaar ahaan hadii uu haasas kale leeyahay maxayna waxa loogu tala galay caawa midan haduu la joogo habeen kale uu la joogo mid habeen kale mid uu la joogo habeen kasta habeenka midii afraad inuu la joogo marka inuu san moogan xagga gobol ahaan iyo galmada sunnah ah ay leeyeen culimadu waxa dhacay oo masaa'isha tusinaysa kamida waqtigi sayid umar bin khattab allah ka raal naqday oo madaxda ahaa ayaa haweenay u timid salaas muhiim weey dad inay ogaadaan qayb kamida markaas ayaa waxay tiri ya amir al mu'minin zawji khayrun nas yasumun nahar wa yaqumul layl ninkaygu waa dadka kuwa ugu khayrka badan ugu wanaagsan ku jira maalinka waa sooma habeenkiina salaatu leylo u taagan yahay wallahi innii la akrahu an ashkuhu wa huwa ya'malu bi ta'ati llahi azza wa jalla wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxay tiri ilaahay baan ku dhaartay waxaan dhibsanayaa inaan cabasho iyo dacwo ka gudbiyo asagoo ilaahay daacadiisa ku jira u fiirsa gabadhaas sida u hadashay hadalkaas waa hadal weyn yacni nin maalinkiina sooman habeenkiina salaatu leyl u taagan macnaheedu waxa weeye asag waa cibaadaystay laakiin xaqii lagu lahaa ee xaaska ee gogosha ayuu dayacay marka waxay tiri ninkaas cibaada ilaahay maadaama uu ku jiro
كما دعوني نكي لديه جيري كعب بن الصور أو سيد عمر لجوغي أيا وحو كويري ما رأيت كل يوم شكوى أشد ولا عدوى أجمل ما انتو كلا يعني قصدان آ أركو عبشادة سيدان أدران يدعوادة سيدان أقو روح دبادان أو كلا ولغي ما أرغوير قابك أي قبادة سي نينك أغاد دعوتي مركاسو سيد عمر وحو يري محايلات مركاسو وحو يري تزعم أنه ليس لها من زوجها النصيب قبادة وحي شاقيسة إن نينك دا أي سن وح وقتية كهلين قوغشي مالنكينا أوسو من يهي هبينكينا صلاة الليل كتير هذا سيد عمر وحو كوير فإذا فهمت ذلك فقد بينهما هدي أد فهنتي أرهن كاس أو سأو فهنتي كلا حكم مركز وحير أمير المؤمنين إلهي وحو بني أفر حاس أفر حاس ما داب اللي بني قبر كستاهي أفر تيه بين مد أيا صوم مريسة هذا بما داب ساسو كلا أي تاينين كان هذا هل كان حاس وحيستا وحا أنكو قصبينا ومحكمة دو سوجيه دي أفرتي مال موض بمالين كم دا إنو أفرو أفرتي هبين هبين كم دا إنو لسيحضو أيضا إسكالي مالين كاسي هبين كاس أما مالين كي هبين كوهكال دونا دانين أما هاي سلاها دانين مالين إي هبين إن الهلوي أفرتي قلمب أفرتي مال موض ب مركا ومهم وي وحا حديث كاني أما قصة داني كو سعطا رق بدن أو لغا يابو إن أي عبادة دو دا إي ورد دي إسكاقا أين آمين سيهين إن حاس كان يهولهان عبادة داس كخير بدانتاي ماهان نبي عليه الصلاة والسلام وحو نبرا ياه إن إلهي حق كوغولي يهي نفتادو حق كوغولي يهي أهل كاغو حق كوغولي يهي مركا فأعطي كل ذي حق حقه عدك استحق هذا سي رقا قيب كم دا وعوه مثلا بمثب كان الشافعية دا ننكي حاس كيا ويساد اسكال جبيو قبا مركا أساقون وقت صلاة لتشوغين ومان طولن حاسك إسكا إلالين أيوليه هاي سوى دوان هاي تابان كنتربان أيضا نكاديق وقالت ورقبان مر هدادا صلاة تاقنين وقاد صلاة آد او تاقنين هاي إسكا إلالين قبادا هاد حاسكا هاي إسكا إلالين هاتا كورين بيهو كو يالاني ويسيسو وحدبات مركا مركستو أو سيحون دين تي لوغو نقمو ومركستو لسلبس او كيماتو مركا صلاة تكو صلاة الليل عبادة دي صون كي صون ويسادة إلاشو لكن حق حاسك سي حق هيدا سي و هكات تاقنان هبين كسا سلاة الليل وقت جي دي أيضو كوباهن هكات سوامين مالين كا أيضو كوباهن مالين كستان سواما يا صورتا قل ماهن مرة دايس أهين صون كي واجب كاها مركا انتا سوا هر داعا كوباد وحا مهيما مركا سؤاشي ناعو لابنو وا إميسا muddada ay moogaa kartahe gabadho ninka hadii uu ka maqan yahay imisa ay adkaysan karta hada markaan saas leenahay si guudan ka hadlayna dumarku sidee u badan yihiin macnaha kama hadlayna inay jiraan gabdho oo waqti ka badan samri kara kama hadlayna inay jiraan gabdho aan inta samri karin waxay culimadu leeyihiin sida quraankana laga qaadanayo waxa weeye afar bilood afartaas bilood ilaahi subhanahu wa ta'ala markuu ka hadlayo إليه نكي دارتي وحاسكي سكا دارتي للذين يؤلون من نسائهم تربصوا أربعة أشهر وإله إليه يعني رق الدمر كودا كا دارتي أفر بلود السوغية أفر تاس بلود وي قوادو مركا انت أتكي سكرتا سيدا اللوب بداني هاوي مركا ان قصداس مركا مذهب كاسنا وحا كتاقيو انتاس سير رجح إمام المشافعيو يا إيه إمام مالكي إمام أبي حنيف يعني وما ذهبت سيدا يقول بدنيهين أفر تاس بلوت أيا قبل دي سمري كرتاهيلين وحي سواق قادنا يان قصة أو وقتي سيد عمر بن خطاب دعضي سيد عمر بن خطاب مركي أمير المؤمنين كأها هبين هذا كم دا أساقو سعودو يعني مقالة دي كنترول أيا أو إلالين أيا سيدا نبض أيا يجرت مدى مدحويني أو يهي دح وريغة يددكا سو دادك حالات كودا إيا باهيدو دا إيا نبادو دا إنتابو على سعودو أيو قوري سوامر مركاس أيو وحو مغلاي قبر أو قبييس أما قاقاريس أو قبييس قوري مركي أو قبر دي عودك يديو مغلام حيلا دا قبادان سيدانا ليدا ألا طال هذا الليل وزور جانبه وليس إلى جنبي خليل ألاعبه فوالله لولا الله لا شيء غيره
لزعزع من هذا السرير جوانبه مخافة ربي والحياء يكفني وأكرم زوجي أن تنال مراكبه فرصة قبل داس وحي لها دهي هبين كان وإقود لأراضي لنا عيدي سينا وامدو بادين لنا عيقنا مجيوغو قف أن جعل هاي أو أن لعيار أو حق ننكيجي أن لعيار لها ما هيستو هدي أن إلهي جيري لهين أو أنا إلهي كعب سنين وحي لها دهي سرير تان ولا روح لها أو معناها رقان كنسلها شغل عبه لكن إلهي بان كعب سنة يا هاي لادهاي أو وحوي عبسيدة إلهي قدالة كسي عدد وحي لادهاي ربي عبسيدي سأي حشوت كيسا أي إعلين أيه ونين كيجي وحبادن هبا قمغنا ده هبين كان هاي قول ليرا ده يانا بهاي سن قفان جعله لا عياره وحي لادهاي إلهي عبسيدي سأي إعلين أيسا لنكا كالانا وأكرم زوجي أنتو نالا مراكبه يعني نين كيجانا وحان وكرامينا يو واحترام يو قدرين ياهو dulkiisi iyo hawlihiisi wixa asagu iska laha in cid kale gaarto aan ka ilaalinaya sid Umar markii uu qisadaas maqlay gabadhi waa uu wareystay waxa loo sheegay gabadhi qisooyinka qayb waxa ayadu la hadlay qaybna waxa yaani dadu waydi alaay kulli hal waxa loo sheegay gabadha ninkeedi inuu maqan yahay riwaayadka qayb kamida waxa ay leedahay aniga ninkeygi inta iga maqnaysiday ayaa wax waydiinaysa oo macnaha ciidan meel loo diro wax badan maqna uu ku jiray ninkeedu marka subaxdii uu yeeray islaama waaweyn oo dumar oo yaqaan dhaqanka dumarka ayuu u yeeray Sayid Umar markii uu ogaaday gabadha ninkeedu inuu ka maqan yahay sidaan u cabanaysa ayuu u yeeray subaxdii markaas uu wuxuu yiri ka warrama gabadhu imisay samri karta oo ninkoodu ka maqan yahay ay mooga karta adkeysa karta yaani waxa la rabaa iyadoo caadi ah iyadoo aan dhufta la qaysa laga hadlay waxa yiraahdeen laba bilood si caadi ah u adkeysanaysa bisha saddexaadna samirkeedu waa yaraanaya bisha afraadna samirkeedu waa dhamaanaya markaas ayaa Sayid Umar ciidankii wuxuu u diray fariin oo in ninkaas horta si degdeg ah loo soo celiyo oo waxa weeye uu degdeg ku yimaado taliyaashii ciidankana wuxuu faray in nin haaskiisi ka tagay aan afar bilood ka badan halkaas lagu hayn oo fiirso marka mas'uuliyadda halkaas saaran waliba Sayid Umar wuxuu weydiiyay leeyahay dadku weydiiyay waxa kamid ah gabadhiisa Hafsa oo haaska Nabiga ahayd oo inta xishootay uu yiri hadii aysan ahayn mas'uuliyad ummada ii saaran kuma weydiiyan gabadheediye waa in ay ii sheegtay markaas u sheegtay oo tir afar bilood ilaa shan bilood ilaa lix biloodna way sheegtay marka u fiirso dadkii madaxda ahaa ee caadilinta ahaa xataa waxay ka fakarayeen oo mas'uuliyadooda inay tahay ay ogaadeen gabdhaha ninkooda ka maqan yahay caloosha kaliya laga hadlayo gabadha baahan ee ninkeeda u baahan ayaa markaas xataa laga fakarayo ninkii loo soo celshay marka waa muhiim mas'aladaas inay ka faa'iideystaan ragga yaani taliyaasha iyo madaxdeena iyo waqtiyada aan la joogi laftigooda oo dadka ciidamada ah oo xariyaha fog iskaga jira ama meelo fog loo dirayo laftigooda la ogaado kuwa xasaas qaba in xaaskiisa loo fasaxo hadba waqti fasax la siiyo marka waa mas'uuliyad saaran ninka madaxda ah ee Ilaahay hortiisa la weydiinayo marka waxa kale oo meeshaas muhiima rag badan oo dumarkooda ka tagaya waqti badan ka maqnaanaya ayna u suurta galtaa inay ogaadaan in Ilaahay subxana wa ta'ala uu u qabsan karo ay dambi ku dhici karaan ha ogaadeen mas'uuliyad saaran inay tahay in aysan gabadhii aysan cireere gelin xaqeedii inay u oofiyaan su'aasha ku xigtaahi waxa weeye maxaa fadli badan yaani yaa fadli badan ninka iyo xaaskiisu inay isku hal gogol ku seexdaan iyo inay laba goglood oo kala duwan ku kala seexdaan yaa fadli badan intanan jawaabta su'aasha taas u gelin Soomaalida dhaqanka hadii la eego dadkii hore odayaasha ahaa waxay yiraahdaan yaani markii ay ka hadlayaan xooggooda iyo cumrigooda iyo sida ay sadaad ugu degdeen waxay yiraahdaan anagu islaan lama naseexan habeenkan yacni ay caloosha cunu ku qaadaysa kaliyan googalku oo isku aragnaa yacni waxay aaminsanaayeen islaanta oo lala seexdo ama xaaska oo lala seexdo in ay cumriga dadajinayso ay aaminsanaayeen laakiin dhalinyaradan dambana qayb badan oo kamid waxay leeyihiin haddaan la wada seexan meesha jacayl ma jiro mid ay noqotaba yaa sunna ah diiniyan labada mas'alaba culimadu waa ka kala hadleen laakiin culimada inta badan waxay rajaxeen inay sunna tahay inay wada seexdaan
laakiin siday rabaan iyagu u wada seexan karaan u kala seexan karaan ama u wada seexan karaan wax qasab ma jiraan sida iyagu isku fahansan yihiin laakiin sida fiican qolana waxay leedahay in ku gogol seexdan aa fiican iyo ma in kala seexdan labadaba hadalkooda soo qaadanay waxa jira xadiis saxiix muslim iyo ku yaala Abu Dawood iyo Nasa'i ee nabigu leeyahay (alayhi salaatu wa salaam) markuu gogosha ka hadlayay firaashun lirajul wa firaashun limraati wa thalithu lidayf wa raabicu lishaytaan gogol gogosha gogol ninka iska leh gogol naxaaska iska leh gogolna martiga iska leh gogosha afraadna shaydaanka iska leh gogosha afraad oo shaydaanka iska leh la leeyahay culimadu macnayaal kala duwan ay ku fasireen macnaheedu waxa weeye waxyaalaha dheeraadka ah oo loo baahnayn aa shaydaanku loo tiiriya iyo maahane waxaa laga wadaaba shaydaanku sida gurigi aan ilaahay lagu xusin uu u soo galo oo kaluu gogosha dheeraadka oo cidna gogolanayn uu ku seexanaya culimadu saasay u kala fasireen marka waa adugu markii reerkii cusub iyo aan caruur joogin oo yacnii gogolihii caruurta iyo hadda nabigu kama hadlay calayhi salaatu wasalaam marka markastaba waxaa fiican inta loo baahan yahay in dharka weelasha maaragta goglaha la isticmaalo haddana wax diidaya ma jiraan in wax fiican oo kale la dhigto haddaba xadiidka culimmadu waxay ka qaadanayaan intooda badan marka nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam gogol ninka iskale gogol naxaaska iskale ma ahan macnaheedu in ay tahay waa inay kala seexdaan ee waxay leeyihin culimmadu haddii loo baahdo inay kala seexdaan oo masalanba markii la xanuunsado ama ayba isku raacaan aa laba goglood loo baahan yahay laakiin marka kale waxaa fadli badan ay leeyihiin in ninka iyo xaaskiisu isku gogol ay ku seexdaan waxaana u daliilahoo tusinayay leeyihiin dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii uu la seexa jiray markastaba oo salaatuleylka markuu istaagayo caaisha ay leedahay nabiga lugahan ku hor fidsanayay anigoon arkayn maadaama markaas aysan faynuus iyo layr midna uusan jirin waxaa kaloo tusinaya inay isku gogol ku seexanayaan ay leeyihiin xadiis uu ibnu xibaan warinayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay cajiba rabbuna min rajulayn laba nin ayaa ilaahay la cajabay laba nin labadan nin mid ka mid ah rajulin thaara can wita'ihi walixaafi min bayni xibbihi wa ahlih ilaa salaatih laba nin ayaa ilaahay la yaaba arrinkooda yacnii sida ay u wanaagsan yihiin laga wadaa oo ilaahay ka raalli noqday kan koobaad waxa weeye nin ka soo istaagay gogoshiisii bustihiisii iyo xaaskiisii uu jeclaa ee uu la jiifay ehelkiisii uu ka soo istaagay isagoo hurdayo yacnii xaaskiisii baalka uga jiro bustihiisii ku jiro joodarigiisii ku jiifa ayuu inta naf iyo shaydaan la diriray uu salaadii uu soo istaagay ninkaasi taasi mid weeye midda labaad waxa weeye ninkaas ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay malaa'igtiisu wuxuu ku leeyahay unduruu ilaa cabdii thaara can firaashihi wa wita'ih min bayni xibbihi wa ahlih ilaa salaatih ragbatan fiimaa cindii wa shafaqatan mimaa cindii wuxuu leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtiisa soo la hadlaya addoonkaygan fiiriya wuxuu ka soo istaagay gogoshiisii wuxuu ka soo ag istaagay qofkii uu jeclaa xaaskiisii salaadiisii uu istaagay isagoo meel dugaala qofkii uu jeclaa baalka uga jira hurdo haysta ayuu istaagay markaasuu salaadii uu istaagay taasna waxaa ku kalifay waxa aniga agteyda yaalloo jannadiiuu rabaa wuxuu kaloona ka cabsanayaa aniga agteyda waxa yaalla ee ciqaabkayga ah marka xadiidkaas wuxuu tusinayay leeyihiin ninka kale waan jihaadkii ku saabsanaaye hadda kanan quseeye mawduucan kana quseeye waxaa xadiidkaas tusinayaa in ay isla jiifashadu fiican tahay kutubta fiqhiga markii la eegana waxay leeyihiin ninka iyo xaaskiisu inay isku gogol ku seexdaan ayaa fadli badan oo sunno ah haddii cududaar uusan jirinoo markii haddii midaa masalan ba xanuunsan ama midaa galgasho kii kale uusan ka seexa karin ama midaa khuurinayo qofkii kale uu dhibsanayaa marka haddaan wax cududaara uusan jirin ama ha khuuriyeen ama ha galgasheen ay hurdad iskugu baxayso ee aysan isdhibsanayn isku gogosha ayaa fadli badan gaar ahaan waxay leeyihin culimmadu hadduu arka ninku xaaskiisu inay ku dadaalayso oo jeceshahay in ay maaragtay uu la seexdo inuu la seexdo ayaa fadli badan qaybtaas waa sidaas xadiidka culammada qayb kalena waxay leeyihin xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maadaama nabigu laba gogol uu sheegay in midba gooni uu seexdo ay fadli badan tahay oo dhinac kale ka fiirina waxay leeyihiin ninkii iyo naagtiisa
markastaba waxa fiican sida ugu fiican inay isku arkaan ayagoo wada carfoon oo wada labisan laakiin markii oo la hurdo oo mid dareerinayo oo mid kala daadsan yahay inay is arkaan ma fiican oo laba gogolood inay ku kala jeefaan aa fiican culimada qaybta dhinacaas ka fiirinaysa laakiin sida xoogga badan waxa weeye in oo ay inay isla seexdaan oo isku gogol ku seexdaan ay fadli badan tahay marka waa muhiim weeye su'aalahaasi waxa weeye waxay quseeyaan casharkeennii maantay waxaan isku boorinaynaa oo isku dhiirigelinaynaa in aan ku dadaalno markastaba maaragtay waxa wanaagga ah oo reerka u wanaagga ah waxaan ku soo gabagabaynaynaa casharkeennan nadaafadda si guud annaga uga hadlayna ee muhiim tahay diinta islaamku sida ay nadaafadda uga hadashay gaar ahaan haddana labadii qof oo isqabay aan maadaama guurkan ka hadlayno waxa weeye nadaafaddu isjacayl iyo israbitaan ayay keenaysaa waa waxa ninku uu ku liibaanayo ku farxayo nadaafaddu xaaskuna ay ku farxayso haddii mid uu dhinaciisa ka dayaco nadaafaddii iscarfintii is-udgintii isqurxintii yacni waxay wax u dhibaysaa jacaylkii in nadaafaddii afka ha ahaato tii jirka ha ahaato tii kilkila ha ahaato tii oo yacni balwaddii oo la iska ilaaliya hadduu balwad leeyahayna maba fiicna uu iska soo nadiifiyo iyo dhan kastaba nadaafaddii inay ku dadaalaan ibnu jawsi wuxuu leeyahy imaamkii weynaa xaafid ibnu jawsi waxaan fiiriyey makhluuqa dad badan oo ka mid a dhibaatooyinka jirkooda oo ay dayaceen oo nadaafad xumadiisa waxyaalo badan ay u keenaysaa huu leeyahay oo ha ahaato cuntadiisa ka findhicilanayn gacnihiisan ka dhaqanin cuntadii dufanka aheed cadaygii qaybtiisii yacni waxyaalahaasoo dhan wuxuu leeyahy qayb ka mid a diintii xaggeedayba amarkeedii khilaafeen maxaa yeele diinteenna markii la eego nadaafaddeedaaba faraha ka badatay waxaa la leeyahay mar kasta oo la isku tagayay meel isku taga maalinkii jumca ha la qubaysto la isku tagayay ciiddii ha la qubaysto salaaddii roobdoonta ha la qubaysto meel kastaoo la iskugu tagayo qubays ayaa sunno ah masjidkii markii la tegaya yaan toon la cunin yaan basal la cunin waxyaalaa dadka dhibaya ayaan la cunin nebigu wuxuu amray gacnihii in farihii la dhaqo intaan cuntada la gashan ama maaragtay biyihii la gashan in haddana baraajimta faraha laalaabyadooda meelaha ah oo dhan si gooniya loo dhaqo tobankii sunanul fitri ku jiraan nebigu wuxuu amray ciddihii in la jaro nebigu wuxuu amray cadaygii wuxuu amray hoos xiirashadii yacni waxyaalahaasoo dhan waxay tusinaysaa nadaafadda sida islaamku uu ugu dadaalayo waxaaso dhan sida islaamku uu nadaafadda ugu dadaalayo ayay tusinaysaa qofka muuminka inuu yahay nadiif mar kastaba waa wanaag imaamu shaafici hadalladiisa xikmada badaa waxaa ka mid ahaa man nadafa thawba qalla hamuh waman daaba riixuhu zaada caqluh qofka maradiisa nadiifiya dharkiisa quruxsada isnadiifiya yacni walwalkiisii kurbadiisii stareeskiisii culaysyadii dhan waa ka yaraadaan qofka caraftiisu badan tahana caqligiisa kordha marka mar kastaba qofku xataa haddii culus u haysto unta qubaysto iscarfiyo culayskaas waxyaalo fara badan oo la ogaaday oo maaragtay ka tegaya ayaa jira marka culummada mucaasiriinta markay ka hadlayeen ay ragga qayb ka mida tilmaameen markaas waxay leeyihiin ragga qaarkood markii la ego guryahoodu markay imaanayaan farihiisi waa maraq oo kilkishiisi waa dhidid oo dharkiisi waa dhar aan isku hagaagsanayn oo maaragtay hadduu hadlagu qaylaya oo hadduu aamuso waa cabursanyo xanaaqu ku jira maantoo dhan yacni dhibaato ayuu ku jiraa akhlaaqdii wanaagsaneed oo dhan uma aaba yeela marka islaamku mar kastaba quruxda iyo wanaagga iyo sharafta ayuu ka hadlaa marka nadaafaddana sida islaamku uga hadlay ha ahaata midda deegaanka la ilaaliyo midda wasaqda laga ilaaliyo nadaafadda si buuxda aa nabigeena noo bar calayhi salaatu wasalaam waxyaalo maanta hay-ado badan iyo ay sheegtaan oo leeyihiin deegaankan ilaalinaynaa mar gooniyahan duubi doona muxaadarooyin badanoo ku saabsan sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam u amray noo baray inaan cid uga hadli karta aysan jirin casharkeena intaasaan kusoo koobayna wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.